meel kasta laga soo qaatay ciyaartay oo horta isku duu waxa weeyaan horta ninkan isku duwaa la yiraahdo oo isku duwe aad u xun waayo isku duwaanan maantii dhawayd waan garaaco waan la hadlay telefoonkan kala hadlay waxaan ku yidhi isku duwa arrintii aad ogeydme aan isla ogeydme kabacdi waxay ugu jawaabay arrintii slogan way dhammaatay maxaa dhammaadaan kuuri inigaa nigu qancinaya buu isaan niga tago markaan aanu tago niga tago kabacdi seen oga tii baan kuuri maadna lala balamin waxay ugu jawaabay waxaan samaynaa waan kuuri waan imannaa way gaadhi waan soo karaysan anuguna ciyaartagay waxay ugu jawaabay cirka soo guji horta waxa weeyaan ninka iskuduu aada buu iskuduwaasi aada buu qaldan yahay waxaan leenahay dee iskuduwa aan laga bedelo iskuduwii hore aan loogu bedelo waayo iskuduwaa nin xun weeyaan wuxuuna bilaabay qabiil iyo qabyaalad sheekooyin qabiil iyo qabyaalad wasiirkan imika haysta isagaana afkiisa ka waxaan ka haynaa afkiisa inuu yidhi nin baa eryanay oo ciise iyo wax sheekooyin noocaas afkiisa ka haynaa qabiil inuu hawshii soo geliyey waayo raggan laga keenay jibuuti waa rag ciise lagu ciise weyaan malaha saas annagana dhalinyartay samaroonkii uu reebay oo dib uu reebay horta waxaan leeyahay iskuduwaasi iskuduwa wuxuu soo geliyey qabyaalad iyo sheekooyin buu soo geliyey sbortski sbortskuna male qabyaalad iyo waxaa male waxa la isku keenaa si dhalinyar isku dhex gasho magaalada boorama walaa hargeysa walaa meel kasta si laisku dhex galo ayaa koob iyo loo qabtay koobkan gobolada saas weeyaan marka koob intaa uu joogo iskuduwaaya hal garan iyo hal shoorti muu dhex keenin gobolka dhanba gobolkan salilee la sheegay hal shoorti hal garan.